Soomaaliland guddida doorashooyinka ee Soomaaliland ayaa gobolka Togdheer ka bilaabay nidaamka wacyigelinta doorashooyinka Soomaaliland. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cawid Maxamed. iyadoo la filayo in 28-ka bishani Noofeembar ay si toosa uga bilaabanto guud ahaanba gobollada Soomaaliland doorashooyinka golaha deegaanka ku tartamayaan asxaabta iyo ururada siyaasadeed ee Soomaaliland ayaa Komishanka Qaranka Doorashooyinka Soomaaliland oo kaashanaya dalladda nagaad ay ka bilowday guud ahaanba gobolka Togdheer iyo deegaamada hoos yimaada barnaamij ballaaran oo lagu wacyigelinayo bulshadu qaabka saxda ah ay u codayn lahayd islamarkaana ay u calaamadin lahayd warqadda codbixinta doorashada. Waxaana dalladani nagaad xilligani ay ka bilowday gudaha magaalada Burco oo la ballaaran oo arrintaasi la xidhiidha, taasi oo ku dhejinaysay goobaha ay bulshadu isugu yimaado fariimo wacyigelineed, halka kooxo ka socda dalladanina ay guud ahaanba ku wareegayaan magaalada Burco iyo dhammaanba degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer, kuwaas oo bulshada u sharaxaya qaabka saxda ee codaynayaan iyo sida ay u fahansiin lahaayeen in bulshadu aanay codkoodu khasaarin. Islaamka u cadayn kartaan calaamadii yaanay hoos idiga dhaafin, halka yar bad colaamadeysaan nin walba ururku jecel yahay uu doonayo muwaadin kastaba isaga xaq u leh wuxuu doonayo inuu codeeyo. Marka barnaamijka wadna waa komishanka doorashooyinka iyo wacyigelinta, anigu dadka ayaan ka dhaadhicinna si ay u codeyn doonaan insha allah. Marka idinku se codon doontaan qofkii aad doonaysaan u codeeya, laakiinse anagu waa si aynu warqaddu codkiinu u khasaarin baynu wadnaa. Habkaas baa u codeynaysaan sax amba khalad, sidaasaad isku tallaabo siinaysaan yaanay hoos idiga gaarin. xafid yaala wadashaysaan 2 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 todobadii xisbi hal isku dhan yihiin, maracayd musharaxiintuna halkaas nambaradoodii oo faalarkooda yaaliya magu codi sabaartaan dhammaan maaragtaan waxa weeye warqadda waxaad calaamadinaysaan 4 gees yar bay leedahay 4 gees sida halkaas ku arkaysaan calaamadaas oo kale ma dhaafin kartid shaxanka hareerihiisa. Hadday taa dhaafto eegada hawataa yar ee barbartiyaad nambarada xisbi walba waa taa abtaala soomaarti bay ku hoosaysaa musharax walba calaamada 4 gees way abtaala. Haddii aad dhaafiso sida taas rarka eeg soo jeesaa dasta taas rarka noqoto otaad bu khasaare. Todobadii xisbiba halkaas ay kuugu yaalaan, marka waxa weeyaan xisbiga alla xisbigaad adigu waa doonaysa halkaas aad ku codaynaysaa waa kaa calaamadiisi waa kaa ha waxa weeyaan dhammaantiin dabadna saasaa la doonayaa inaad wada fahantaan ku soo dhawaada. Dhinaca kana qaar ka tirsan dadkii loo soo gudbiyey fariintan wacyigelineed ayaa si ballaaran u soo dhaweeyey islamarkaana mahadcelin ballaaran u soo jeediyey dalladda nagaad iyo weliba komishanka qaranka doorashooyinka Soomaaliland, iyagoo sheegay in haatan ay wax badan ka fahmeen wacyigelintaasi ballaaran islamarkaana ay filayaan in si nabadgelyo ay ku codayn doonaan maalinta doorashada golaha deegaanka. Wacyigelinta waxaan u arkaa si wanaagsan, waxaan kugu qof kastaaba codayntii qofku u raacsana waa inuu waxaan kugu yidhi siduu u raaco, waxaan kugu yidhi uu madbacadu noqdaa u raaco uu xisbigu raacsan yahay aan u baydhbaydhin. ugu dambeyntiina fariintan cusub ee dalladda nagaad iyo weliba komishanka qaranka doorashooyinka Soomaaliland ay u soo gudbinayaan dadka islamarkaana ay ku wacyigelinayaan ayaa iyadu qayb weyn ka qaban doontaa sidii aanay bulshadu codkooda u khasaarin islamarkaana uu qof waliba si sax ugu codayn lahaa. Maxamed Cawd Maxamed, Telefishinka Caalamiga ee Somali Channel, Buro.